السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ملك استي من والبؤعة شوكتان بأمضة الصومالية عادي عاد أيان دين سلام بيا وحن عادي عادو تشعلا استي إن أني دين سوق بيو قصة دي تشعيل هاي تشعيل لبع هاي مركا دي تشعيل وربا وحن نقن كرا دب ونقن كرا قفل بو تشعيل كل دعي تشعيل كيسو دب ونقن كرا ما هم من أول لكن سنن تنين كوها لينا وقصة لبع oo ku dhacday laba qof oo inan yani sidaba isu jeclaaday isla markaana ay qiiradooda deeyay jacaylkooda oo istiijay soo gaaray meelaha soo gaarayna aan kulayba runtii dib idinka sheegi doono hase ahaatee imiku waxaan doonayaa inaan qaybtii ugu horeysay aan halkan idinka bilaabo inan la yiraahdo Zeynep iyo inan la yiraahdo Cabdifatax oo ku nool waddanka Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi adum imka waqtigan aan imka joogno laakiin se markii hore aanay ku nooleyno markii hore ay ku nooleeyeen qaarada Yurub ay ku nooleeyeen labadooda isku wadan isku magaalo ay ku nooleeyeen hasa ahaatee in Cabdifatax iyo Zeynep aanay dadka iska aqoonin ay ahaayeen laba qof oo isna qof magaalada dhinaca ka nool yahay inantiina ay dhinaca ka nooshahay laakiin si wax aqoona aanay isu lahaynin marka bulaadanka laba qof oo walba oo dambitaqaanay calafii sukeeno ama isjeclaada ama dambitaqaanay wax ka dhaxmaraanba kulliiba maalin bay isbartaan laba qof oo maalin bay isbartaan Zeynep iyo Cabdifatax maalintii ay isbarteen ayaan halkan ka bilaabayna ilaa iyo maanta jacaylkoodu wuxuu ku dambeeyayna runtii waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan halkan ka soo gudbiyo maadaama aan anigu Zeynep ka codsaday oo nidhi ila qurux badnaatay qisadan inay qiso aad iyo aad cajaayib u tahay dabeetana marka aan ku dhisaynabay qisadan aan anigu soo bandhigo ee aan dadka la qaybsano maxaad ka qabtaa sidaana ay iigu ogolaatay iigu tiri waa yahay walaalo raali baan kahay ilaana qaybso waxa weeye hadal ku daalina inanta Zeynep la oran jiray inanka Cabdifatax la oran jiray ayaa waxay ku kulmeen maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay ku kulmeen meel shop center oo waa taqaanaa kulliba moolalba la leeyahay shop center la leeyahay wax laga iibsado isla markaana shop centerada waxa ku dhex yaalada wax walba oo aad u baahan tahay hadday noqoto inaad cinema galaysid hadday noqoto inaad doonsid inaad cafe series ka fariisid hadday noqoto hadday doonsid inaad shopping iibsatid wax walba kulliba moolalka ayay ku dhex yaalaan marka moolalka moolal kamida ayay Zeynep iyo Cabdifatax ay mataqaanay ku kulmeen runtii waxay ay Zeynep tiri waxaan Cabdifatax aan saaragnay anoo inaan aan saaxiibna Zeynep ay saaxiibyina aad iyo aad isugu xidhan ay wada socdaan ayay jaranjarooyinkan soconaya jaranjaro kamida Cabdifatax oo ka degaya iyo Zeynep oo jaranjartii kale koraysa ay indhahoodu isku dhaceen bilaadanka ilaahay cajaayibka mataqaanay labada qof marka ay istoonayaan ama toox markuu labada qof isla markiiba saa isugu soo jiidayo waa cajaayib iyo waxaad iyo aad loola yaabo laga yaabo inaad aragtid maliyan nin magaalada maraya iyo maliyan dumar oo magaalada maraya hase ahaatee inaanad attentionkaagu aan u jeesan ama aanad yacni siiba eegin laakiin qofka aad doonaysid ama qofka lagula maqay meeshuu doonaha maree ishu markii uu ku dhacaysa Zeynep waxay tiri jaranjartii anoo ka degaya ayaa waxay tiri aniga Cabdifatax islaafayna ayaa isheeda isku dhacday waxay tiri runtii markiiba waxay tiri anigu waan fikiray yacni waxaan sii eegay inankii baan sii hilacsaday
isaguna sidaas oo kale ayay mataqaanay isaguna markiiba u soo eegay marba iyagu isna soo eegay inuu soo eegay indhahoodii isku dhacayeen bay tiri indhahayga isku dhacay kabacdina isaguna wuu ka degay janjartii annaga waan ka degay bit markaa kor iyo hoos baan kala tagnay shoppingkaygiibana aniga iyo aantii iska dhammaysanay intii aan waxti shoppinka ku jirnay aniga iyo aantii aanu socosocino dhanba waxay tii maskaxdeyda waxa ka dhex kuuxay sidee baad meeshii hoostii dibku noqotaayo inankii aad mataqaana u eegtaa inantana waan ka xishooniyey bay tiri hadda waan iska dadbiyey waxaan islahaa bay tiri waantaas istraadana mi waalanta ay dee soomaalida waad iska taqaanaa wax walba oo lasoo hadal qaado wax walba oo aad ka hadashay waa la cambaaraynaya waa laga hadlayaa waxaa la odhanaya marka dadkii shakba iska wada qaadeeno de qofka xitaa yacni hadduu dareenkiisii israado ka hadal shaki uu qaaday wax soranaya dabaaba intaasoo lagu yiraahda lagugu caaya la yiraahda maxay samaynaysaa iyo waa naagmeyniyo miyaana xishooneyniyo miyaana wax isku filayniyo sheekooyin caynkaasoo kale oo farabadan dee yataqaanaaye oo oqdad wax walba dadkii kaga riday marka waxaan isiri bay tiri waaba intaasay gabadho israada anaagtu fududa ninka imika aragta bay dabaa carareysaa marka waxay tii waan adkaystay shoppinkii intii la dhammaystay bay tiri amarkii ilaahay dadku markuu ilaahay isugu talagalo in ay mataqaanaay ay is arkaan ama ay xiriiraan wasida waxay tii waan soo noqonay meel cafeteria ayaan iska fadhiisanay bay tiri waxaan soo qaadanay bay tiri kafe iyo keeg baan soo qaadanay aniga inanti iska sheekaysananay waxay tii inankii markii meesha soo galay waxaan u dareemay bay tiri sidii wax layd qababay imarto kale inanku ku dhinacay maray markiiba waa soo jeestay waana arkay bay tiri si jeedkiisii oo kale yaan gartay bay tiri yacni maad aragtay cafeteriada markuu soo galiyana de dad fara badan soo galaanay markaa kiigo galaan say mataqaanaay usii jiraan kafeegoodiiyo waxood laakiin waxay tii si jeedkiisii ayaa markii waxay tii isheeda ku dhacday markii waan gartay waxay tii allaba inankii waxay tii markaa niyadda hoos hoos ahaan ayaan waxay tii u qoslay u farxay bay tiri muul kale ay galay bay tiri inanta hadalka wan u dadejiyay inanta waxay rta markiiba naa maxaa aada la farxday bay tiri la budbud waxba marka waxay tii inanka kafeega soo qaatay markuu kafeega soo qaatay ayuu kursi dhinacay ku yaala kafeega saartay koorkiinu isku bixiyay u fadhiistay saabanku u fadhiistay waxay tii isaguna yaar wuu qoslay annaga waan qoslay marka waxaan ku odhaweytay inanta waan ku odhaweytay inankii markii janjarta inuu u dhaafeeyey ee aan mataqaanaa sii eegayay ayaa waxay halkaa fadhiistay kolleyba markii janjarta uu dhaafayna dee kolley dumar waad iska garanaysaan way yar xanteen waxay tidhi kolleyba dee allah yacni in yaroo duduu la yar xani kolleyba meesha way kasii gaadhay oo waan ka sheekaysanay bay tiri anigii inantii inankii kabacdi inankii waa meesha soo fadhiistay baan ihi bay tiri inantii waxay tidhi ome dib bay eegta xaarta inankii dudii fadhiya bay tiriyo dabeetan inankiiba wuxuu arkay marba inay dee saynab soo eegiso inantiina ay marba la fadhiday dib soo eegiso wuu soo kaco kafeegiis wuu soo qaato wuxuu mid la fadhiisan karaa marka waxay tii inanka halkii waxay tii miskii nagula fadhiistay kafeegiina halkii ayuu waxay tii nagula wadaagay waanu sheekaysanay bay tiri inanka waxaan ku dhawey tiri xaggaa degan tahay wuxuu yiri xaafad caynka caynkaasaan deganahay waxaan ku dhawey tiri anna xaafadaasaan deganahay waxba iskuma jirna bay tiri runtii albas keliya ayaaba xaafadeeda loo kala raacaya isaama kala dheeri waayahay waan ku dhawey tiri walaalo magacaayo barasho wanaagsan waan isbaranay halkii waan isku baranay telefoonkaaga ii qoray waayahay waan ku dhawey tiri walaalo isna kiisi buu ii qoray walaalo cabdifataah ku seef garayso anna zayn ku seef garayso sidoo waxay tiri aanu telefoonadii u kala qaadanay dee dabeetan wuxuu yigi inankii inatime kusoo garaaci kara haa waan ku dhibeyta walaal inatime way soo garaaci kartaa okay waayo walaal waan sii socnaya buy meel baan kaabsanaysaa nan tegaya nabadgeliyo sidabu inankiinka tegay tiri maalintii ku xigtay waxayaan hadalka idinku daalnay mana doonay videogeena soo dheer wax doonaya adigu 10 daqiiq inaan meelaha ku daahay bcause dadkii hadday video dheer daawadaan way ku caajisayeen waxay tii maalintii ku xigtay waxay tii inankii lasoo hadlay inankii wuxuu igu yidhi maku arki karaa haa waan is aragnay bay tiri waanu ballannay inankii anaga waxay tiri aada iyo aad baan waxay tiri runtii aan ula dhacay bay tiri runtii inankii aada iyo aad ba waxay tii wii qanciyay bay tiri isla markiiba niyadeedii qalbigayga waxaan gashaday bay tiri kani waa kii aad adduunkaba ka raadinaysay isna sidii oo kale ayuu de mataqaanaa niyadiisii hobi fara badan iyo farxad fara badan ay u gashay laakiin seynaba waxay tiri anigu markii waan xaqiiqsaday waxaan ku dhawey tiri daasid kaad raadinaysay ee aada u kacaa ku fiisay aada intaasoo dhan soo labisanaysay ee intaasoo dhan khalaas waad heshay khalaas khalaas daasid waxay tiri habeenkiina laba ragca dad baa tukaday waan badacays waxaan khalaas de waan igaa helay bay tiri kan raadinaya bcause qofka marka aad doonaysid ee aada jeceshahay ee qalbigaagii niyadadu markiiba ay ku dhagaan yacnii qof aanad rabin iyo qof aad adigu rabtid waa kala laba isku mid maaha marka waxay tiri sayn feelingkaasa markiiba igalay bay tiri dee qof aan rabo oo aan doonayo
oo aan yani aan anigu nafteyda dareemayay tir inaan qofkan de aad iyo aad interest aan ugu ahay ayaan helay marka aad iyo aad waxay tiri runtii aan ugu qancay aadna waan farxay bay tiri runtii ididiilo fara badan iyo farxad fara badanna way soo gashay isna sidii kale ininkii anagi sidii waan ku xirinay sidii waan waxa jikuuda sheekaysanaynay muddo aad iyo aad u dheer waxay tii waxaan noqonnay bay tiri laba qof oo wax walba ka siman yani hadday hobi noqoto haday noqoto nolosha kale caadiga ah haday noqoto yani wax mataqaanay dhaqanka sida loo dhaqmayo haday noqoto nacaybku waxaad necab tahay yani waxaad jeceshahay wax walba waxayse ininka wuxuu yidhahda waxaayo waxaasa saa igu aabo saasaan dhahda way tiri waan boodax ku dhaawaytay aniguna saasoo kalaana way tiri marka runtii wuxuu noqday way tiri qof xalaaliya waxaan ku kala duwannahay aanay jirin yani isagoo oo mataqaanay ilaahay ka sameeyey nin iyo anoo ilaahay qof dumara iga sameeyey mooyaane waxaati wax alla leexan ku kala duwanna ma jirin inankaa aad iyo aad ayaan waxay tiri runtii aan mataqaanay ula dhacay xaqiiqna waxaan aan xagga xaqiiqsaday inuu dee ninkaasi noqon doono kii aan futureka mataqaanay nolosha la qaybsan lahaa kii aan futureka la degi lahaa isaguna dee sidoo kale ayuu aad iyo aad ugu farxay ase ahaatee cabdifataax wuxuu u haystay yacni dhibaatooyin kalo fara badan oo yacni isaga xeerarihiisa ku xeeran islamarkaana uu doonayo inuu markaa saynugu sheego markuu saynugu sheegana dhibaatooyinkiisa ay saynub de ku aqbasho oo ay tiraahdo day waaye ahla wasahlan waan kugu raacay marka dhibaatooyinkiisa cabdifataax waxay noqdeen maalin maalmaha ka mid a ayuu yiri bay tiri saynub waxaan doonayay inaan kula hadlo waxayti waan u imi anigu runtii waxaan niyadda gashaday bay tiri inuu igala hadlayo uu doonayo inuu igala hadlo dee inaan yacni dee isguursano iyo inaanu de mataqaanay futureka xaggan usii wadno iyo dee waxaan ku tashanaynay waxyaabahaasan moodayay bay tiri runtii inagala hadlayo laakiinse dee wuxuu igu yiri walaalo aad iyo aad baan uga xumahay inaan kaa qariyana maan jeclayn laakiinse walaalo gabadh baan aan qabaa xaas baan walaalo leeyahay uurna way leedahay marka runtii dee kolleyba nin baan ahay ilaahayna dee ninka wuxuu binay inuu afar mataqaanay de uu guursado maadaama uu de wadnahayga ku rabo maadaamaan anigii ku rabo maadaama de anigu jecelahay de xaalada caankaasina way jirtaa walaalo waana ka adkeysan kari waayo walaal inaan kaa qariyo inaan ku sheego weyaan dee walaal waxaan anigu jecelahay ila qabo runtii waxay tiri saynab cirkii iyo dhulkiiba waxaad moodaysa markaliyanu saa igu soo dumay bay tiri naxdin waan gariiray bay tiri gabadh uurleh oo imika ilmaheeda curaad mataqaana calosha ku sida iyo aniga markan waxay tiri isbarbar dhigay runtii xanuun aad iyo aad u fara badan bay igu noqotay laakiinse waxay ka maarmi weyday inaan idhaahdo bay tiri oo aan anugu go-aan gaadho oo aan anugu idhaahdo yacni inantaa yacni uurka leh ee ilmihii curad caloosha ku sida iyo aniga aanaa fudud sayri marka waxaan go-aan baan gaadhay bay tiri aanan niyadii qalbiga ka rabin inaan gaadho oo aan ooyayay bay tiri hoosta ka ooyayay ayaan gaadhay isla maalintaa go-aanka aan gaadhayna wuxuu ahaa bay tiri inaan ku uri maxay tahay walaalo labadayada anaa fudud anaana samraya anaana talaasulaya ee inanta ilaali ilmaha caloosha kugu sida ee xaaskaagiina ah runtii inaad iyada ilaalisida ayaa aad iyo aad u jecelahay runtii aad iyo aad buu uga murugooday yacni aad iyo aadna uga xanaaqay wuxuuna yiri mataqaanay saa kaama filaynin bikaas wuxuu doonaya de inuu labadoodaba mataqaana u hantado labadooda isku wada doonaya oo waxa wadnaha la yidhahdaa waa cajaayib weyaan yacni ama xaas lahow ama iska daa maalintaad qof ay kaaga dhacdo aad qof aad jeclaatid yacni dee wax walba waa kaa suurtoodaa inaad isku daydid marka isagu wuxuu isku dayay mar walba inuu labadoodaba uu isku wado laakiinse way suurtoobi weyday saynin weydiida waxay ku tiri may walaalo sheekadu way sii socotaa ilaa iyo waxay gaadhi doontaa inta ay dee saynub iyo cabdifataax yacni isku soo noqonayaano weliba ay xubnahooda xubno kamida isu quudhayaan jacaylku ilaa intaasuu gaadhayaa runtii iminka intaasaan kusoo gabagabeynaya qeybta labaadna insha allah waan inoo sii wadi doonaa dhammaantiinba aad baan idin salaamaya meel kastay mar walba oo adunida dacladeeda ka joogtaan waa qiso jacayla dhaba yacni waxaan aad iyo aad u jecelahay dadka inta jacaylka qadarisa dadka inta jacaylka qiimeysa dadka inta qiimeysa oo dhan inay yacni kusoo xidhita halkan insha allah bismillahi kariim dhammaantiinba oo anaku doon waxaan leeyahay maalinta idin wacnaato hadda habeen joogtaanna habeenka idin wacnaado maasalaama.